madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la kulmi doona dhigiisa madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wadahadaladooda dhinacyada badan taabanaya waxa ay xoogga ku saari doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaar ah siinaya in danta shacabka Soomaaliya lagu raadiyay iskaashi iyo wax wada qabsi, taasi oo horseedaysa horumarinta hannaanka iskaashi ee labada dowladood iyo danaha isku dhafka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay adkeynaysaa xasiloonida horumarka iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalayta ahayd uu safar ugu baxay Kenya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee xarunta u ah Kenya. Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyadoo oo lagu qaabilay qolka VIP-da. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Horyaal. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.